dugsiga sare ee dayaxa ee magaalada Ceyrgabo ayaa qabsaday munaasabadii sanad dugsiyeedka 2018 iyo 2019, waxaana munaasabadaasi sidoo kale lagu abaalmariyay ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaankii uu qaaday dugsigaasi. munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaasina ka qabsoontay barxadda dugsiga dayaxa ee magaalada Ceyrgabo ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaaga, mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadaha gobolka, waalidiin, macallimiin, isuduwayaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyey taariikhda dugsigaasi Faarax Maxamed Axmed oo ah maamulaha dugsiga dayaxa ee magaalada Ceyrgabo. waa furitaan aanu furayno sanad dugsiyeedka cusub ee 2019-2020. ugu horreyn ardayda dhigata dugsiga sare ee Dayax Iskandari School waxaan ugu bushaareynayaa in sanad dugsiyeedkaasi noo furan yahay, una inooga duwanaado sanad dugsiyeedadii hore, hadday noqoto xagga aqoonta, hadday noqoto xagga akhlaaqda. arday walbaabana ama form 1 ha ahaado ama form 4 ha ahaadee, inuu dhagaxiisa iyo yoolkiisa meel dhigto, meeshaasina uu hadhow markuu gebagabeeyo waxbarashada uu ku xisaabtamo yoolkaagii ama hamigaagii ama goolkaagii ma gaadhay in isweydiiyo. markaas sanad dugsiyeedkaasi waa inuu wax badan kaaga duwanaadaa. arday ama class kasta waxaa la abaalmarin doonaa 4 arday: ardayga kaalinta koowaad gala, iyo ardayga kaalinta labaad gala, iyo ardayga kaalinta saddexaad gala, iyo ardayga ay macallimiintu u garteen inuu yahay ardaygii ugu adaabta ama ugu akhlaaqda wanaagsanaa ayaan iyadana abaalmarin doonaa. waxaa kaloo iyadana inoo helisaa saan sanad dugsiyeedkii horeba sheegnay in 5 arday ee dugsiga ugu sarreeya waxa weeye iyadana si gaar ah loo xuso, oo weliba ardayga ugu sarreeya iskuulka iyo hadday noqoto xagga hablaha iyo ardayga ugu sarreeya xagga inamadana iyagana si gaar ah ama si waxa weeye khaas ahaaneed loo maamuuso oo muuqdo iftiin waxbarasho ayaynu insha Allah muujinay in waxa weeye halkaa laga sii wado ayaa la doonayaa. waxaan kaloo halkan doonayaa inaan guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada uga faa'iidaysto in iskuulka Dayaxa Iskandari aan bareefad lagu tirinaynin ee waxa weeye si toosa ama waxa weeye si khaas ahaaneed oo uu hoostagayo wasaaradda waxbarashada. sidaa daraaddeed wasaaradda waxbarashada oo guddoomihii nagala joogo, waxaan ka codsanaynaa waxa weeye in dee si gaarana loo eego oo waxa weeye hadday noqoto deeqihii waxbarasho, hadday noqoto waxa weeye waxyaabihii kale waxa weeye wasaaradda ka soo baxayaba in waxa weeye dana la eego. qaar ka mid ah ardayda dhigata dugsiga dayaxa ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay aqoontii ay dugsigaasi ka barteen, iyadoona sidoo kale ay halkaasi hadalka isaga kala dambeeyeen mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha gobolka, waalidiin, macallimiin iyo sidoo kale marti sharaf kale, kuwaas oo ardayda ku dhiiri geliyay inay waxbarashadooda ku sii dadaalaan. As we all know, every person like to be a good student, but how to be this equation to other one to answer being an excellent student, more benefit just to get the point. If you want to be an excellent student in the life, more prepared for school every day and night. Ka xaqiijin doona in aanu noqon doono oo aan rajayn doono oo aan rajada gobolka soo celin doono oo aan rajada shacabka soo celin doono oo aan rajada Soomaaliland soo celin doono, insha Allah saasan rajayn doona haddii Ilaahay nagala garab galo. Dhammaantiin waalidiin ducaynayna Ilaahay ha idinku guuleeyo, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii kaalmaha hore ku guuleysta, cilmigoodu noqdo cilmi naafic, cilmi walba lama dalbo gobolka. marka taas wax la doonayaa ardayay, maadaama macallimiin fiicanna haysataan, deyna chaaniska waqtigan ay idinka faa'iidaysteen ayaa la doonayaa. waalidiintuna waxa weeyaan wixii xaggooda ah inay hiil iyo hooba iskuulka dee la garab taagnaadaan. sidaas darteed walaalayaal, iskuulkeennu runtii waxa uu ku suntan yahay runtii akhlaaqda, adaabta, waxa weeye runtii barayaal baanu ka nahay oo wax badan buu runtii oo wanaaga ayaa runtii waxa weeye uu leeyahay. maansana ma soo tirin, xalay baan xiisadayo, waxa xiisa ii galay dugsigii dalkayga dayaxa la magacaabay. taa waxaa daliil u ah inta Yurub ku xeeran, inta xeeran Maraykana, isagaa wax soo baray oo soo xanaanshee, waa xarun waxbarashee ku xareeya ubadkoo la xidhiidha dayaxa aqoonteeda loo bogey. waxa uun aan u mahadcelinayaa waxa weeye ardaydaas waxa weeye maanta mutaysatay in la siiyo abaalmarinaha oo waxa weeye mutaysatay, iyo guud ahaan ardayda dayaxa mumkin uu ku bogaadinayaa. ardaydana waxaan ku dardaarmayaa kuwa maanta loo yeedho ee kaalmaha hore gala, sanadka dambe kula tartama kuwiina kale ila galaaskaay, si aad inkuna u noqotaan dad la maamuso. iskuulkan inta badan ardayda nooga timaada ka jaamacad ahaan, arday maxay eeday akhlaaq ahaan iyo maxay eeday wacyi ahaanba dhisan iyo aqoon ahaanba badan inta badan loo yimaada. Dayaxa Secondary School wuxuu ka mid yahay ardaydii ka qalin qoratay jaamacadda Bariga Afrika
يوم علمين بدنو تشكول كوه كدجا أنت هسنا مهات قارين أوتهاي أرديدا سنة كا فون فور كحب حضي يو أرديدا سنة كوسو شرتا يو أرديدا حتى فون نداوا أدبان وسود ويننا أرديبا نوقة ما دي سكول ده نوقة صباحلا سكول كانوا حكم دي هيلا هتجمع دورابية أرديدا نوقة صباحلو تجمع درن لوجي مادان أنا قلنا إنه هيا كيو حبر شوال كأو سيام بقادنا رنتي أرديو مرحو تجمع درن لوجي مادو سنة كوه رسان سبرنا وفريش كي هاي بلوجي هاي أحمد شير محمد قدومي أو سردا وحبرشة ده قبل كسنة وقبل جبدي هالكاس كعلي أي جستي سدوكس قد يحكو أما نيد ذلك وحبرشة وضن مملكة دوكس قاسي مركب حوية ناديات بارندوكو هم بليني إن تان دوني هنا نراهدو وحوية أوت كاجو أدوك مكلة تعلد لكن سيجا كاس تعلي سيا وحنو قتشي ده أنكو كوا سردا هن dugsiga wanaagsan ee maamulkiisu wanaagsan yahay ee ardaydiisu wanaagsan tahay ee wax baratay ee akhlaaqiyad kale ee in alaaliye intii kitaabku inaga nahayeenay nahayay intii kitaabku inoo ogolaaday sunnuhuna inoo ogolaaday wixii ku dhaqma wax weeye anagu marka wax weeyde kaas waa nagu soo dhawaanaya qalinka iyo buuga ee sida beerta u beerta ee uga hawl gala wax weeye waa ka guuleysanaya marka waxaan idin kula dardaarmayaa waqtigu iyaanu idin kalumin gunaanadkii munaasabadaasina waxa halkaasii hadiyado isugu jira lacag iyo waliba sidoo kale hadiyada qaali ah lagu gudoonsiyay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii uu qaaday dugsigaasi Cabdiraxmaan Ahmed Al-Sarstar TV Ergabo